odayaal wax garad boqoro saladin iyo sidoo kale taqooyahanada uu ka soo jeedo qaar ka mid ah beelaha kala duwan ee deegaanka gobolka Togdheer ayaa waxay si rasmi ah u kala gudoontay deegaan ballaaran kaas oo loogu talagalay wada degsiimada labadan beelood wareejinta deegaankan ballaaran ayaa waxa ugu horreyntiiba ka hadlay isla markaana faahfaahinta kala duwan ka bixiyay ujeedada ay ka leeyihiin bixinta deegaankan boqor Faisal Cismaan iyo sidoo kale Sultan Maxamed Yuusuf Faara waxaana hadaladoodii ka mid ahaa inaannu ku sugannahay goobtii lagu jabiyay gidaarkii sabada ahaa ee sanadaha faraha badan waqtiga badan aynu ku luminay ee ahaa haybsooca qoqobnaanta iyo inaannu beesha gabooye dadka ka faquuqno sharaf bay noo tahay ka Muuse Isbacalahan si gaar ah inaannu gidaarka jabinay waxaan leenahay ku soo dhawaada gacmo furan qalbi furan waxaannu noqonaynaa annaguna qoladii ugu horreysay ee go'aanka qaadatay oo dhul bixisa sharaftana oo dhanna waxay u soo hoyatay garxaj ismeel kasta uu joogo mahadka bacdi halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa annagoo maanta ah beesha Garxajis ahna beesha Habar Yunis ahna beesha Muuse Ismaaciil beesha Gabooye ahna beesha Muuse Dheriyo waxaan leenahay soo dhawaada deegaankan iyo dhulkan maanta ku soo dhawaada in badan baa cabateen in badan baa Soomaaliland ka cabateen in badan baa tiraahdeen deegaan madax bannaan ma lihin ama deegaan aanu degno ma lihin ama mid aanu dadka la degno oo dadku nala dego ma lihin waxaan leenahay maanta ku soo dhawaada deegaankan ballaaran soo dega wax ka qabsada wax ku qabsada waanu idinku soo dhaweynaa geesta kale waxa halkaasi ka hadlay isla markaasina si weyn uga mahadceliyay deegaankan la siiyay boqor axmed iimaan warsame suldaan saxardid ismaaciil iyo sidoo kale siyaasi mawlid ibraahim dalba waxaana sidoo kale fariimo ku aadan dhismaha deegaankan ay u direen dadka ay ka soo jeedaan wax qabsigii ugu horeeyay ama gacantii ugu horeeyay noo fidiyaan garxajis wataa maanta adarkisaan iyagoo dowlad ku guuleysan iyagoon hawl kale ku guuleysan oo kuwa yar waa dhulka baaxadda leh deegaan ka dhigta oo degmo ka dhigta oo xildhibaana ku soo saarta oo weliba waxaan idin la garab taaganahay sidan idin la dhisi lahayn aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinaynaa midna waan idin sheegay intana qol kuma qanacan waxaan wax ka badan maan idinka filan insha allahu tacaala waa ku mahadsan yihiin dhulkan ay maanta na siiyeen haddoon nahay Muuse Dheriyo aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa aad baan uga guddoomaynaynaa suldaanka boqorka odayaasha kale iyo caaqiladaba ay maanta nagu guddoonsiiyeen waxaan fariin farayaa qurba joogtayada maanta waa arkaysaan oo dhul baana la siiyey madax bannaan oon annagu leenahay waxaa la doonayaa inaad soo dhistaan oo soo dhisataan oo u hagar baxdaan waa qurba joogta ciddaan la hadlayaa waxaan doonayaa inay wax soo dhistaan kuwa gudaha joogaana waxaa la doonayaa inay iyagu laftigooduna wax ka dhistaan oo soo degaan dhulka waa dhul aynu u madax bannaanahay waa dhul aynu leenahay maanta deegaanka intaa la eeg nasiisay waan idiin mahadcelinaynaa waxa kaloo aan aada u hambalyeynayaa una mahadcelinayaa boqor axmed iimaan warsame oo isagu hawshaa in badan aada uga soo shaqeeyey juhdiyo dadaal badan la geliyey war maanta deegaan waad hesheen saad uga soo dhalaali lahaydeen baa laydinka baahan yahay qoladan Muuse Ismaaciil la mid baan leeyahayo idina waxba hesheen oo maydaan qadine gobonimadii Soomaaliland ama reer Sheekh Saxaaqba waa hesheen maanta waa guul baan idin leeyahay aad baan idinku hambalyeynayaa isku soo wada xoriyo tallaabadani wada degsiimada deegaankan ayaa waxay tusaale buuxa isla markaasina xoojinaysa wada noolaanshaha bulshada ay u tahay bulshada qaybaheeda kala duwan oo Khalid Bakayle wararka fogaan araga xorta ee Star TV burco